wararkii <rium> ugu dambeeya caawa naga soo gaaraya deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan dhanka iyo amaxaarada gobolka buuroleyda ah ayaa waxay ku soo waramayaan in dagaal culus uu ka socdo qeybo badan oo ka mid ah bahardaar duleedkeeda woldaya desi dhanka dabreberham iyo dabresina wararkaas oo dhan waxay sheegayaan in dhowr jiho ay amaxaarada gaar ahaan faana ay dagaala ku qaade waxaa la weeraray fariisimo ay lahaayeen ciidanka booliska amaxaarada ee ay gobolka ku sugnaayeen si la mid a milatariga furumo ay lahaayeen iyo fariisimo ay ku lahayeen duleedka magaalada bahardaar ayaa bambaanooyin lagu weeraray waxaase ka soo baxaya faah-faahinno kala duwan oo la xidhiira in afar askari oo ka mid a ciidamada milatarigu ay dhaawacmeen tirada dhimashada ilaa iminka lama soo warin faano ayaana warkaasi baahisay si la mid a weerar kale ayaa isla lagu qaaday xarun ku taalla bahardaar duleedkeeda taasi oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada isku dhafkee milatariga iyo booliska gobolka amxarada wararka waxay sheegayaan halkaasi dhaawacyo kale ay kala kulmeen in kastoo dhanka dabrasinaa dagaal foolkafoolo u dhex maray ciidamada milatariga itoobiya ee ka amar qaata abei booliska iyo sidoo kale ciidamada hubaysan ee jabaadda faano iyo dadka deegaanka ciidamada faano waxay garab ka helayaan dadka deegaanka waxaana socda dagaal culus mana jirto qorsho gooni ah oo ay hadda ku doonayaan in lagu soo gabagabeeyo colaadan faano waxay rabtaa in gebi ahaanba ay ka takhallusto oo ay qabsato magaalada caasimadda ee bahardaar oo ay etoobiya maamusho maadaama abi uu isagu maamulayo shantii sane ee lasoo dhaafay ka horna shan iyo labaatan sana ay maamulayeen xooga gaad tigreega laakiin iyadu waxay rabtaa inay maamulsho itoobiya etoobiya qowmiyada ayaa isku awood sheegta abi waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda oramada isaga ninka ka horreeyana wax uu ka soo jeedaa qowmiyadda tigreega waa soddon sanno in ku dhow oo xilka qowmiyadahan labadan qowmiyadood ee tigreega iyo orommadu ay haystaan ama xaara waxaa ku jira damac ah in markan xilku ay qabato oo ay hoggaanku dhinac ka noqoto maadaama etoobiya boqol iyo labaatan milyan oo dooda ay ku nool yihiin oo ay qowmiyado iyo sidoo kale awood sheegasho ay tahay ama xaaro waxay aaminsan tahay in ay mar kale ay awood buuran u leedahay inay ka hadasho waxa dhibka waa ka taagan iyo tallaabooyinka arrintan la xidhiirta iyada oo durbaba ay shaki weyn muujinayso dhacdooyinka la xidhiidha sida ay faano wax u rabto iyo sida qorshuhu yahay waana arrin kale oo meesha ka saaraysa dhacdooyin waaweyn uo la xidhiidra xaaladaha guud ee dhanka iyo sidoo kale waqooyiga etoobiya iyo sida laga yeelayo iyada oo qorshuhu yahay in isbeddel deg dega la sameeyo waayahabaan u soo laaban doonaa wararkan la xidhiira ee haddii markan aynu eegno shaki weyn iyo tuhun xooggan ayaa ka dhashay weerarkii israa'el iyo dhinacyadii ay farta ku godan tahay oo weli laysku hadal hayo iyadoo ay xaaladu faraha kasii baxayso weerarka saacdaha qaatay soafjaristiisa ee ka socday gudaha hotelka isra'el ee magaalada muqdisho ayaa durbaba ka dhashay tuhunno xooggan iyo shaki weyn oo la xirhiira xaalada guud ee magaalada weerarkan oo fajicisho noqday marka la eega halka uu ka dhacay oo u dhow madaxtooyada soomaaliya oo ay adag tahay in uu tago qof shacab ah oo socda iskaba daa gawaari iyo qaraxyo waxaana aaggaasi lagu galaa waa lagu oggol yahay qofka inuu ku tago aidhikaar dawladeed tuunka ugu weyn ee la muujinayo weerarkan ayaa ah in la fuduudeeyo weerarka maadaama hotelku la weeraray ay dhinacyadiisu yaallaan koontarolo adag oo sida qof caadi ah oo aannu id wadan uusan mari karin sida qarax iyo rag hubaysan ay ku tageen iyadoo oo ilaalada hubaysan xilliyada qaar laga reebo ama laga reebi jira gawaarida khubaradda amniga ayaa muujinaya in marka la eego goobta la weeraray iyo sida maleeshiyaadka ugu suurto gashay aysan ku imaan qorsho shabaab oo keliya oo aysan jiraan gacmo ka kale oo ku lamaanan ama ugu yaraan u fududeeyey si ay u gooyaan koontaroolada adag ee halkaasi yaalla waxa iska caadi ah ma aha in baabuur qaraxyo ku raran yihiin iyo rag hubaysan ay tagaan goobta la weeraray ee hotel ismael oo ugu dhow madaxtooyada qaranka waxay muujinaysaa sida ay lagama maarmaanka u tahay in baaris dhaba la helo sida ugu dhaqsaha badana loo helo cid qaada mas-uuliyadda waxa dhacay ayuu yidhi qabiir amni oo la hadlay warbaahinta dhinaca kale gudoomiye kaxigeenkii hore ee amniga ee gobolka banaadir cali cabdi wardheere caliyare oo isagu horay ugu digay qaraxyo iyo weerara ka dhici kara muqdisho ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku muujiyey shakiga in al-shabaab keligeed ay geysatay weerarkan sidau isagu yidhi qoraal uu soo saaray qawaarij hubaysan oo gaari qooqan ah saaran hadda ugow gaari iyo ciidan muqdisho waa ka mamnuuce ayaa iswael gaaray kadibna ied waa ciidankii saarnaa ayaa hoteelka galay ugu dambaynna qooqantii ayaa qaraxday waana qaraxa taliyaha haramcad dhaawaca culus gaadsiiyey iyo madaxda kale ayuu yidhi masr calyare waauu uha bidhaamiyey in weerarkan uu ka gedisan yahay kuwii horey looga bartay kooxda uuna ku soo aadayay xilli amniga muqdisho uu soo raystay oo qorshe cusub oo amnin loo dhigay xaqiijinta ammaanka caasimadda taasi oo farta ku fiiqaysa fududaynta jiho kale oo ilaa iyo hadda la aqoon waxaasoo dhan waxaa ka sii horeeyey gaari kale oo isagana derbiga lagu jabiyey halkaas oo markii ay marayso waa wax wixii aan aqooni jirnay ka duwan ee maxaa magaalada ku soo kordhay oo shabaab ka baxsan ayuu yidhi caliyare cali oo isagu aad u dhaliilsan waxay xalay muqdisho ka dhacay kana soo horjeedo waana arrin kale oo iyaduna bidhaaminaysa wax dhacy shaki weyn ayaa laga qabaa gebi ahaanba wixii xalay muqdisho ka dhacay ilaa saakay waana wax aada u adag in laga sabrana suurogal ma aha waana baaritaan dhab ah in lagu sameeya maadaama qorshahan uu yahay qorsho maleeg ah oo halis ah kaas oo halis gelin kara ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee muqdisho dhammaan saraakiishu iyo dhacdadan waxay noqotay mid wadna qabad ku noqotay saraakiisha laamaha ammaanka ee booliiska nabadsugadaya sidoo kale milatariga waxaana dhacdadan ay noqonaysaa mid aad naxdin u ah maadaama maalmihii ugu dambeeyey amniga muqdisho uu aad u wacnaa kaaga darane meesha la weeraran ay tahay buducda ama caloosha amniga muqdisho meesha ugu muhiimsaneyd oo ay suuragal ahayd in amnigeeda aad loo xaqiijiyo ayuu weerarku ka dhacay culeys gooniya ma lahaan lahayn ama culeys intaan la eg ma uusan lahaan lahayn haddii meelo kale weerar uu ka dhici lahaa laakiin maanta waxa ay ka duwan tahay wax dhacay maadaama la weeraray hoygii madaxweynaha uu degnaa meel u dhow oo ay weerar rag hubaysanee galeen waxa ku xiga waa gelinta maal waa mar kale

farmaajo ayaa sheegay in haddii sidan wax lagu sii wado ay taladu ka bixi doonto gacanta soomaalida oo caalamku uu soo faragelin doono arrimaha dastuurka haddii ay dawladdu ka joogi wayso sida ay wax ku waddo caalamkuna soo faragelin waayo arrintan waxay noqonaysaa in qof kasta uu ku laabto tuuladiisii ayuu yidhi madaxweynihi hore ee soomaaliya maxama cabdulaahi farmaajo sidoo kale waxa uu ku dooday in ajendaha dhanba uu qaldan yahay oo waxa socda aysan ahayn dhammaystir ee dastuur bedel ay yihiin isagoo tusaale u soo qaatay cutubka afaraad ee maalmahan doodiisu ay ka socoto kulamada baarlamaanka hadalheyn badan ayaa ka dhalatay khudbaddan oo dhawr iyo toban daqiiqo ahayd iyada oo baraha bulshada siyaabo kala duwan looga falceliyey khudbadda madaxweynihii hore ee dalka سياسيين كو جيرا ده دا ايا دالي لقود بدن هلك سياسيين كلا او اي سور دو ويين سيدو كلانا سي وين وغا فالعليين قيباها بلوشادة او سيابا كلا دوان كومنتي او قرد وزير كلمة ماه قودا دولة ده فترة لكا سماع لي احمد معان الفيقه وكم يدا مسؤولين تي دولة ده ايا هوري ايا سي اي تاي فرماجو سيدو هذا الكو لغي مدن فرماجو سيدا آد او هادا شاي واكد وانتهي سيدا ماركي عاد ايه سيدا عاد waa qortay intaba dadkuna kuwii guulwadayaasha ku ahaa ma ahan fursad bixi shaqadii aad qaban weyday ayaa lagu dhammaystiraya ayuu yidhi wasiir faqi sidoo kale dadka ka fadceliyey hadalka farmaajo waxaa ka mid ah in cabdiwxiid aadan la yihaahdo ilaah idinkiis dastuurka waa la dhammaynayaa dalkana horey ayuu u soconayaa cid idiin joojinaysa in aysan jirin ayaan rajaynayaa saddex iyo soddon sano looma dhama ayaan ku soo jirnay laakiin hadda bulshadu waa ay tashatay cabdiraxmaan shacaeb nin la yidhahda ayaa isna sidoo kale waxauu yidhi dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin hogaamiye adiga oo kale uma baahna qof gun ah mudane madaxweyne soo dhowow ummadda soomaaliyeed adiga ayay ku sugayaan xishood ma jiro miya indha adeeg badnidaa beel caalam waataa horay waddanka ugu cayrisay xiriir wanaagsanna kaalama dhexeeyo ee wejigeeda da wejigaada dadka kahor leexi ayuu yidhi siciid abukar xuseen oo ka mida dadka kafad celiye